waxaana nuu nimi kormeer waa kormeer ka mid ah kormeerada aanu had iyo jeer ku soo marro xafiisyada. Ujeeddaduna waxa weeye inaan u kuurgallo habsocodka shaqada xafiisyadeeda cashuuraha customka iyo cashuuraha berigaba, dhaqangelinta miisaaniyadda, habraaca dhaqangelinta nidaamka iswada ifmaska af ingiriisiga lagu yidhaahdo ayaanu nimi. Waxaanu kaloo nimi inaanu la kulanno macmiisheeda, cashuur bixiyayaasha, iyo hay-adaha kale ee gacanta naga siiya adeega aanu u xilsaarannahay. Waxaan soo maray xafiiska cashuuraha berriga iyo xisaabaadka guud, xafiiska customka iyo kastamyada aanu ku leenahay kontaroolada. Waxaanu la kulannay ganacsatada, waxaanu la kulannay shaqaalaha. Waxaan doonayaa inaan munaasabadan ka faa'iidaysanaya in halkan uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda iyo inta nala shaqeysaba. Si gaara waxaan doonayaa halkan uga mahad celiyo ciidamada amniga ee booliiska oo runtii shaqaale aad iyo aad u qiimo badan nala haya. Waxaan kaloo jecelahay in halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyayaasha. Anagu haddaan nahay bahda wasaaradda maaliyadda, xilkaygu waxa weeye inaanu u fududeyno muwaadinka cashuurta ku waajibtay sidii u gudan lahaa waajibkiisa. Cashuur bixiyuhu sidaas oo kale uu noola shaqeeyo oo si hufan oo wanaagsan waajibkiisa uga soo baxo. Mabsuud baanu ku nahay habka cashuur u socdaan. Waxaan kaloo jecelahay runtii mar labaad inaan uga mahad celiyo cashuur bixiyaha. Cashuurtu waa waxaanu ku dhisannahay qaran ahaan, waa waxay inoo suurtagelinaya inaanu sugnaa amnigeena, waxay inoo suurtagelinaya inaanu fidinno adeegyada bulsho ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wixii kale la xiriira. Waajibkan saarin waxa weeye wixii aan dadka ka qaadno inaanu u xafidno sidii loogu talagalayna inaanu isticmaalo. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. La soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.